barqanimadii saakahi waxaa mar kale magaalada Guraceel ka qirxay dagaal u dhaxeeya ciidanka galmudug oo garab ka helaya kuwa dawladda federaalka iyo ciidamada daacad u ah kooxda la baxday Ahlusunna. Xalay waxa uu ahaa habeen cabsi iyo baaruursi badan, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ku haray magaalada colaadda qurqurinaysa ee Guraceel. Goobjoogayaashu waxay sheegeen inay dawladdu ciidan cusub soo gelisay dagaalka. Dadka iyo gaadiidka dagaalka waxaa badan gaadiidka dagaalka ee dhexyaacaya magaalada Guraceel, ayuu hadalkiisa ku daray goobjoogahaas. Wuxuu dagaalka saaka xooggiisu ka socdaa agagaarka saldhigga degmada dhinaca isbitaalka Sterling ilaa iyo dhinaca jaamacadda. Galmudug ayaa dhaawac fara badan shalay ilaa iyo xalay geysay magaalada Dhuusamareeb, halka kooxda Ahlusunna ay dhaawac badan iyo meedad ku dhexaysato magaalada siday xaqiijiyeen ilaha ku haray magaalada Guraceel. Waxaa jira warar sheegaya inuu Sheekh Maxamed Shaakir ka baxay magaalada Guraceel, laakiin xubin ka tirsan Ahlusunna oo aan la hadalnay waa uu beeniyey arrintaas. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in saraakiisha Ahlusunna qaar dalbadeen in jid la siiyo si ay magaalada uga baxaan. Xalay waxaa la sheegay inuu socday wadahadal labada dhinac ah oo la xiriira in wada la siiyo kooxda oo rasaastu ay gabaabis ka tahay, halka galmudug la sheegay inay dalbatay inay isi soo dhiibaan. Laakiin sargaal ka tirsan kooxda Ahlusunna ayaa warkaas beeniyey, walow ay xooggan yihiin ilaha warkaasi laga soo xigtay. Ciidanka la yiraahda Danab ayaan weli ku biirin dagaalka, inkastoo shalay la dilay taliyahoodii galmudug. Haddana waxaa la xaqiijiyey in taliyuhu uu ka mid ahaa dhowr sargaal oo si shaqsiya u soo raacday taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa Yuusuf. Ciidanka Danab in dagaalka ay soo galaan waxay u baahan tahay amar ka yimaada dhanka Maraykanka oo iyagu ciidankaasi si gooniya u maamula, ayuu yiri sargaal ka tirsan madaxtooyada galmudug. Saakay waxaa dagaalka ku biiray taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kaasoo shalay galinkii dambe tagay magaalada Guraceel. Qaroole waxa uu ku jiraa saraakiisha u carbisan howlgelinta dagaalada tooska ah. Qasaarihii baaxadda lahaa ee ka dhashay dagaalkii shalay waxaa la aaminsan yahay in saameyntiisa laga dareemi karo dagaalka maanta oo dhinacyada ku adkaan doonto inay sidii shalay isugu jilba murxaan. iyadoo la akhrinayo saameyntii baaxadda lahayd ee labada dhinac gaartay shalay, dagaalka maanta ma yeelan karo culays la mid ah midkii shalay, waxayna u badan tahay in labada qolo mid toos loo riixi doono maanta, ayuu yiri mid ka mid ah khubarada dhanka ciidanka oo aan wax ka weydiinay waxa laga filan karo dagaalka maalinkii labaad ka socda magaalada Guraceel. Gudoomiye ku xigeenka magaalada Guraceel oo goor dhow saxaafadda kula hadlay magaaladaasi ay dagaaladu ka socdeen ilaa iyo shalay, waxa uu sheegay inay ciidanka dawladdu badi la wareegeen magaalada ayna baacsanayaan xubno ka mid ah koox uu sheegay inay nabaddu dhibtay oo xabada ka soo ridaya qaybo ka mid a magaalada. Waxa uu sheegay inay dhowaan soo afjarayaan gulufkan ugu magac daray xasilin. Dagaalka maanta uma cusla sidii kii shalay, xabaduhu marna waa xoogaysanayaan marna waa goosgoos, sida ay sheegeen dadka weli ku harsan Guraceel. Dagaalkan inuu sii dheeraado macno badan uma samayn doonta galmudug. Inkastoo ay kooxda Ahlusunna diida kal hore inay si nabada uga baxda magaalada, haddana natiijadii dagaal ee shalay ayaa sawir xun ka bixinaysa halka ay soo maraysa galmudug. Maxay kula tahay adiga?